wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee soomaaliya mudane cabdullaahi good waxbare ayaa maanta ku wareejiyey 12 baabuur ah wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka oo dowlad goboleedka galmudug ay qayb ka tahay baabuurtan ayaa loogu talagalay horumarinta dugsiyada iyo ka qayb qaadashada baahiyaha ay qabaan wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka munaasabadda lagu wareejinayay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee soomaaliya waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa safiirka midowga yurub ee soomaaliya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada dalka wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane cabdullaahi good waxbare ayaa ku wareejiyey baabuurta wasiirada maamul goboleedyada dalka waxaana u mahad celiyey barnaamijka iskaashiga caalamiga ah ee waxbarashada oo ay qayb muhiim ah ka qaatay horumarinta waxbarashada ee soomaaliya baabuurtan ayaa waxaa loogu talagalay in ay baahiyaha wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada lagu daboolo sida kormeerka iyo howlaha kale ee ka qaybgalka horumarinta waxbarashada dalka maxamed cabdiqaadir zilfa galmudug tv